gudahan adduunka tirada dadka oo ku dhacay xanuunka coronavirus ayaa kor u dhaaftay 4.2 milyan oo ruux dadka ka bogsaday corona caalamka oo idil ayay tiradoodu waxa ay dhaaftay 1.5 milyan oo ruux iyadoo ay u geeriyoodeen adduunyada oo dhan dad ka badan 292,000 oo ruux gobolka chilan ee dalka shiinaha ayaa la xidhay kadib markii lagu arkay kiisas coronavirus ah jasiiradda hong kong waxay diiwaan gelisay kiiskii ugu horreeyey qof aan dibadda ka iman ah toddobaadkan iyadoo sacuudiguna uu sii xoojinayo xayiraadaha coronavirus ee ciidda ruushku wuxuu diiwaangeliyey kiisas ka badan 10,000 oo coronavirus ah iyadoo uu laalay isticmaalka mishiinada neefta ee ventilatorska la yidhaah kadib markii uu dabqabsaday cisbitaal ku yaalla dalkaasi oo ay ku dhinteen dad uu mishiinku ku xidhnaa dalka maraykanka ayaa ah dalka ugu badan xanuunka coronavirus adduunyadoo idil iyadoo dadka uu ku dhacay ay kor u dhaafayaan 1.3 milyan oo ruux dadka u geeriyooday maraykanka corona ayaa kor u dhaafay 288,319 qof iyadoo magaalada new york oo keliya ay ku geeriyoodeen 72,248 qof dalalka ku soo xiga maraykanka marka ay noqoto dadka uu ku dhacay iyo kuwa u geeriyooday xanuunka ayaa kala ah ruushka spain ingiriiska iyo talyaaniga tirakoobyadan oo aanu ka soo xiganay jaamacadda la yidhaah johns hopkins kings ee dalka maraykanka ayaa ah kuwa isbedbedelaya saacadba saacadda ka dambaysa axmed maxamuud yuusuf telefishinka saab